سومالي لاوي سيحو جينيسا ساحيبادي دبادا وامورتا يقصو افسانتا افالادين واركو وانا غالينكي فايسل محمد عبدي فايسل فرفرلي دونينو ماانتا واحا يودو راتي فرساد رادس يدا وذاك سيدا دراد ديد غرانها واحا ينالا قدبون إلا ينوحو جينو ساحيبادي دبادا si aynu u helno iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo inaga taageera sidii aynu uga mid noqon lahayd qaramada adduunka ee fadhiya madalaha caalamiga iyo urur goboleedyada caalamka sidoo kale boocada aynu ku naalo oo istaraatiiji ayaa door weyn ka qaadanaysa in qadiyadeenu yibsanto waxaana wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda caam ahaanba ka go'an in albaab walba ay u garaacdo kamida dhalinta himilada qaran ee ictiraaf raadinta waxaa talaabo hore loo qaaday in xildhibaan Gavin Wilson uu markii labaad baarlamaanka UK horgeynayo 24ka bishan warbixin uu ku boorinayo baarlamaanka iyo xukuumadda Ingiriiska waa inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ka dhaxeeyo cilaaqaad taariikhi ah isla markaana loo baahan yahay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heerkii ugu sareeyay sida daraadeed waxaan leeyahay hambal iyo xildhibaan Gavin oo ah ninku qoran quluubta umadda reer Soomaaliland waxaana wasaaradda arrimaha dibadda looga baahan yahay inay garab istaagto dadaalka nafurka ee uu sameeyay xildhibaankani ugu dambeyn qurbajoogta reer Soomaaliland ayaa xilliga looga baahan yahay inay kor u sii qaadaan inay danihiisa u ololeeyaan intaas ayaa ugu soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Faisal Maxamed Cabdi Faisal Farfarle waxaan halkan idinkala socodsiinayaa anigoo ah Saaxiib Cabdi Goole.